السلام عليكم رمضان كريم ما قرانيسا قواريدي قوقال سندوني ذا موقال كان وحن كوغلو ذاقيا شنتقاري اي قوقال سندوني ذا اي قيميا شوضا رولز رويس بوتايل قاري كان وحصوص ارتي شركة دعان كاي بي ام دوليو خاصة شركة هوسات كيدي رولز رويس قاري كان ايا اميت يسرالي قاري كان واه نوع الرحضة ايا جوغ قيمة دان سديدي لباتين مليون او دولار وانا قاري قوقال سندوني ذا بوغاتي دي بلاك waxaa kaalin talabaad soo galiyay gaariga ay soo saarto shirkadda Bugatti oo loo yaqaan The Black Car ama gaariga madow gaarigan ayaa ah gaariga kaliya ee uu leeyahay ciyaarihanka caanka ee reer Portugal ee Cristiano Ronaldo qof kale oo dunida u soo naxaysan gaarigan waxa uu saacadii jari kara masaafo dhan 261 mile waxa gaarigan lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar Bugatti Janta Dieji waa gaariga saddexaad ee ugu qiimaha dunida. Gaarigan ayaa magaciisu yahay mid Talyaani ah oo loo jeedo 110. Gaarigan oo isagana soo saartay shirkadda Bugatti ayaa noqonaya gaariga saddexaad ee ugu qiimaha dunida. Gaarigan waxa lagu sameeyay waddanka Faransa. Gaarigan waxa uu saacadii jari karaa ku dhawaad 400 km. Gaarigan waxa uu joogaa adduun dhan 14 milyan oo dollar. Bagani Sonda HB Bajeta Garigan oo ah kuwa isboortiga ayaa jooga adduun dhan 13 milyan oo dollar Garigan oo markii hore loogu magacdaray Fangio F1 kadib markii uu Juan Manuel Fangio ku guuleystay tartanka Formula 1 oo ah tartanka ugu weyn ee gawaarida Gariga noociisa dunida waxa yaala saddex xabo oo kaliya Gariga shanaad Rolls-Royce Swiftwagen waxa markale kaalmaha sare ka soo muuqday gaariga ay sameysay shirkadda Rolls-Royce oo ah shirkadda hoos timaada BMW Group gaarigan ayaa amid raaxo gaarigan ayaa joogay qiimo dhan 13 milyan oo dollar waa gaariga shanaad ugu qaalisan dunida